soo dhawaada warka duhurnimo ee calansiyada media fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe saarukan beelka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo jimco ah qodobo xasaasi ah inoo soo socda fadlan ila joog xog xasaasi ah oo laga qoray siyaasadda madaxweyne farmaajo islamarkaasna la inta badan la sheegay in dibadda laga maamulo halkee laga hagaa siyaasadda madaxweyne farmaajo wax badan ka ogow xogtiisa farsamo labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa madaxweyne farmaajo waxa uu qaaday tallaabooyin siyaasadeed kuwaas oo si foojigan looga soo fakaray islamarkaasna keenay in ay isbeddel deg deg ahi ku sameeyaan siyaasadda dalka soomaaliya dad badan oo u guurgalay arrintani siyaasadda soomaaliya ayaa waxaa isku qaban weyday siyaasadda xirfadaysan ee uu madaxweyne farmaajo isticmaalayo iyo garaadkiisa aqooneed oo ah mid aan lagu ogeynin akhliga badan siyaasiyiinta soomaalida oo intooda badan aan lahayn mabaadi iyo garasho siyaasadeed oo aan aqoon ku qotamin ayaa ku guuldaraystay in ay la jaanqaadaan ama fahmaan siyaasadda xirfadaysan ee uu ciyaarayo madaxweyne farmaajo haddaba faalladani ayaa lagu soo bandhigay dadka sida tooska ay maskaxda u siiyo madaxweyne farmaajo islamarkaasina dalka dibaddiisa iyo magaalada muqdisho ay joogaan sida aad ka dheehan kartaan geedi socodka siyaasadda dalka farmaajo ayaa ku guuldaraystay inuu hawada ka saaro siyaasiyiinta mucaaradka ah kuwaas oo aragtidooda siyaasadeed ku soo dhammaatay cambaarayn iyo in ay goodiyaan ama ay u goodiyaan madaxweyne farmaajo iyo hoggaankiisa waxaana hadda muuqata in madaxweyne farmaajo yahay shaqhsiga hoggaanka u haya jaangoynta siyaasadda dalka halka mucaaradka uu waqtigoodii ku dhammaaday in ay ku falceliyaan tallaabooyinka uu qaado madaxweyne farmaajo islamarkaasina tallaab kasta uu qaado ay cambaareyn soo saaraan siyaasadda soomaaliya waxaa laga jaangooyaa magaalooyinka nairobi iyo addis aba halkaas oo ay ku sugan yihiin khubaro si toos ah u fariisiya siyaasadda madaxweyne farmaajo sidaasi waxaa ogaatay calansida media ama u sheegay diblomaasi ajnabi ahi oo ka gaabsaday in aan magaciisa sheegno diblomaasigaasi ayaa aad uga warhaayo jaankoynta siyaasadda madaxweyne farmaajo iyo xakamaynta mawjadaha siyaasadeed ee dalka soomaaliya iminka waxa uu diblomaasigan intaasi ku daray xasan cali qeyre waa shaqaale u adeega madaxweyne farmaajo aragti siyaasadeed ma lahan mana laga wargeliyo howlaha siyaasadda nasiib xumo soomaalida ayaa u aragta mas-uulka ku fadhiya kursiga ra-iisul wasaaraha laakiin dadka haga siyaasadda farmaajo uma arkaan shaqhsi mas-uuliyad lagu aamini karo ama leh aragti fog haddaba yaa hogaamiye madaxweyne farmaajo qodobkani ayaad ku dhegaysan doontaan guddiga sida joogtada ahi u jaangooya siyaasadda madaxweyne farmaajo ayaa ah xeel dheerayaal ku takhasusay arrimaha sharciga sirdoonka ciidamada iyo isticmaalka warbaahinta guddiga farsamo ee gadaal ka taagulaynaya madaxweyne farmaajo ayaa waxa ay isugu jiraan ganacsato qareeno siyaasiyiin kasoo kala jeedo dalalka etoobiya kenya iyo qatar tilaabo kasta uu qaado madaxweyne farmaajo ama uu mariyo golaha shacabka waa mid aad loogu soo baaraan degay ha noqoto arrimaha doorashooyinka celinta baasaboorkiisii ee dalkaasi maraykanka arrimaha ciidanka badda dacwada taalla isaga laga gudbiyey burburinta dastuurka dalka kala ceyrinta dowlad goboleedyada iyo qaabka ugu sahlan ee hawada looga saari karo mucaaradka awooddiisa guddiga farsamo ee bishiiba laba mar si foolka fool ah isku arka isbuuc kasta khadka teleefoonka lagu wada hadlo iyada oo mararka qaarna si toos ah khadka loo soo geliyo madaxweyne farmaajo guddigan farsamo ee joogo daaha gadaashiisa waxa ay ka kooban yihiin axmed cabdinaasir cabdulaahi oo ah qareen soomaali kenyaan ahi oo fadhigiisu yahay dalkaasi kenya axmed aadan axmed dheere qareen iyo ganacsada ay ehel yihiin madaxweyne farmaajo aadan maxamed oo ah madaxa sirdoonka dalkaasi etoobiya meles alim oo ah safiirka dalka etoobiya u fadhiya dalkaasi kenya alakis rondos oo ah wakiilka gaarka ah ee midowda yurub ee u qaabilsan geeska afrika faarax macalin oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka kenya haddana farmaajo u ah la taliyaha arrimaha geeska afrika haddaba kooxaha ku sugan magaalada muqdisho ee moodo in madaxweyne farmaajo yahay nin waalan oo aan aqli iyo aqoon toona lahayn waxaa lama huraan ahi in ay ogaadaan in madaxweyne farmaajo leeyahay guddi farsamo oo gidfadhi u ah siyaasadiisa farmaajo kuwaas oo khibrad iyo aqoon u leh hagida siyaasadda iyo maaweelinta mucaaradka sida laga dheehan karo dhammaan go'aanadii iyo tallaabooyinkii uu qaatay madaxweyne farmaajo waxa ay noqdeen kuwa u meel mara ama kuwa uu waqti ku iibsaday iyadoo oo weliba beesha caalamka raalli ka tahay soomaaliya maxaa idin tala ah ayaa warbixinta lagu soo gabagabeeyey si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxaa la leeyahay guddigaasi ayaa gacanta ku hayo islamarkaasina ninkan la moodo in siyaasadiisa ay wareersan tahay ama uu yahay nin iska hurdo oo iska degan raggaasi ayaa haga islamarkaasina tallaab kasta uu qaadaya
raggaasi ayaa soo baaraan dego isla markaasina dalka uu ku dhaqo. Xog xasaasi ayaa gudoomiye Mursal oo xeerkii matalaadda gobolka Banaadir u bedelay qaraar isla markaasina dad badan aad ula yaabeen. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa xeerkii matalaadda gobolka Banaadir u bedelay qaraar una kala diray xukuumadda iyo labada guddi ee dib u eegista dastuurka, isla markaasina siyaasiyiin badan si weyn u micneeyeen maadaama arrintani loo baahnaay inuu si toose uu aqalka sare ugu diro. Si kastaba hatee, gudoomiyaha ayaa lagu eedeeyey in uu rabo inuu dhabarka ka jebiyo qorshihii baarlamaanka ay ansixiyeen. Qoraalka soo baxay gudoomiye Mursal 27 Juun 2020 oo ku socday wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya guddiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan dib u eegista dastuurka iyo guddiga kale ee madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa xeerka matalaadda ee gobolka Banaadir looga dhigay qaraar ka soo baxay baarlamaanka federaalka. Qoraalka oo sidoo kale la ogeysiiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa lagu cadeeyey inuu dhaqan galayo marka uu saxiixo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan, iyadoo su'aalo sharci iyo shaki badan ka dhasheen sida gudoomiyaha baarlamaanka arrintan u wajahay. Xeer ka mid ah dhammaystirka sharciga doorashada ayaa qaraar loo bedelay taasoo aan ku socon qorshihii hore. Waxaa kaloo qaraarkan loo diray wasaaradda dastuurka iyo xukuumadda, iyadoo qaraarada ka soo baxa baarlamaanka aan lagu celin xukuumadda ee aqalka sare ay ahayd in loo diro ama madaxweynaha si uu u saxiixo. Waxaa qoraalkani ku cad inuu qoraalka dhaqan galayo markii uu saxiixo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ka baxsan awoodda gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Arrimaha oo dhan waxay muujinayaan in xeerka matalaadda gobolka Banaadir iyo xeerka kale ee doorashooyinka ay isku qasan yihiin, sharci ahaana loo duray iyadoo aanu gudoonka baarlamaanka ogoleyn in loo gudbiyo aqalka sare iyo madaxweynaha, balse ay hadda u direen guddiga dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka halkii ay ogeysiin ka siin lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa arrintii si kale u bedelay, isla markaasina gebi ahaanba isku qasaya. Waxaa 13 xildhibaan ee aqalka sare ee baarlamaanka laga siiyey Muqdisho ayaa iminka waxaa la doonayaa in laysdaba mariyo, isla markaasina khadka laga tuuro. Dhinaca kale, Faarax Cabduqaadir oo ka hadlay arrimo xasaasi ah, isla markaasina soo rogaal celiyey siyaasigii hore ee Damul Jadiid, xildhibaan Faarax Sheikh Cabduqaadir oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Xildhibaanka oo ugu warramayay telefishinka Somali Cable TV ayaa sheegay in loo baahan yahay inay wada hadlaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka hor doorashooyinka soo socda ee la filayo in la qabto dhammaadka sanadka 2020. Faarax ayaa sidoo kale tilmaamay inay muhiim tahay in xal siyaasadeed la gaaro si ay doorashooyinkaasi u noqdaan kuwa wada ongol ama la wada ongol yahay oo si xor iyo xalaaya u dhacda. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay wada hadlaan waa arrin aas-aasi u ah xasiloonida dalka iyo jiritaanka qarannimadeena. Waxyaabaha la isku haysto doorashada waa mid ka mid ahi dooda waxay tahay haddii wixii la rabay la qaban waayo, waqtigii la rabayna lagu qaban waayo, waxaynu u baahannahay in aynu tashanno, ayuu yiri xildhibaan Faarax Sheikh Cabduqaadir, isla markaasina garab la ah Xasan Sheikh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in lala tashado dadka talada wax ku leh sida siyaasiyiinta, gaar ahaan hoggaanka xisbiyada dalka iyo madaxdii hore ee qaranka. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo oo dhowaan Puntland iyo Jubbaland oo uu weli khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaceen ka qaybgalka shirka uu dhowaan iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo.